ودقدقة عسكري كترسل عيد مدى دولة صوماليا يا توكتي موادن كان يدي موقنايا وعوكا صلابتي اسكا خار كمدا الكيسا وكترسنا شركة ازغارسين تورمود وشلايكو غيريو دي يقرح كدع عقرس بالي بلسي سيار حندرا يودلي عسكري كان كترسل عيد مدى دولة صوماليا ساعدة كور ايو برتي سيقار كي فيسبوك صوديقي خرال تعسيا ووكو تعسيين ايو خار كمدا الكيسا وكمداها شقالي هرمود شلايكو غيريو دي قرس بالي عاو وميد او ونغو سيا وعاو باهاية عدالدة لما امان كي دولة صوماليا ايناي قعانتو كسو ديقان اسكري قاسي واربعين تنين كسو قدبين دونا وغورين وحنكا عصانيا اينا لايك سارتا موغال كان سيدو كلنا اذن كسو بيرتو واتفلو قريسو بقينا سينا شير قريو لوداك صاحيب دادا كليه اسكري كترسن عيدة مدى دولة صوماليا ايا وحاو توكتي موادين كان او لغو مقعابو احمد نور توحيو كاسي وكمدا dad ka soo laabtay aaska qaar kamid ah eelkiisa oo ka shaqeynaya shirkadda isgaarsiinta hormuud kuwaas oo qarax shalay lagu leegtay deegaanka Grisbale ee dowladka Muqdisho wiilkan waxa la soo warinayaa in uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaana lagu magacaabo Axmed Nuur Tuuxu waxaana ka soo laabtay aaska qaar kamid ah eelkiisa oo shalay qarax ku geeriyooday dilkan waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee dowladka Muqdisho iyadoona saacad kor wiilkan u bartiisa gaarka ee Facebook uu ku baahiyay qoraal tacsiya oo markaasi uu tacsiinayo qaar kamid ah eelkiisa oo ay kamid ahaayeen dadkii shalay ku geeriyooday gaari ay lahayd shirkadda isgaarsiinta hormuud ee marayay deegaanka Grisbale ee dowladka Muqdisho waxaana askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya la soo wareenayaa in wiilkan si gardaray uu ku toogtay shacabka Soomaaliyeed maalmihii la soo dhaafay ba waxa ay la kulmayeen dilal kala duwan iyadoona dilkan uu ku soo aadayo xilli tacsi ay u taalo qoyskan hadaba dowladda Soomaaliya waxa looga fadhiyaa in cadaaladda xilligan ay hor keento askarigaasi falkan arxandarada ay u geystay wiilkan dhalinyarada ah wiilkan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada soo koraysa ee xilligan mustaqbalka ifaya ku leh dalkooda iyadoona uu ka soo laabtay aas loo sameeyay qaar ka mid ah ehelkiisa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxa ay ku guda jirtaa sida laamaha amaanka ay tilmaamayaan in la soo qabto ninka falkaasi geystay hadaba daawada sidee ayaad u aragtaa dilkan naxdinta leh ee loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed.